Assalamu alaikum. Oo walaalkiin mubaarig maxamuud saleeban iyo channelkiini Tayotoon Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dabaan soo gelin doono annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaynu halkii ka sii hanba qaadaynaa taariikhdii dowladdii Cusmaaniyiinta. Qaybtana waxaynu kaga hadlaynaa taariikhdii Sultan Axmedkii labaad. Sultan Axmedkii labaad oo ahaa khaliifkii 21-aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta laga soo bilaabo sannadkii 1691 ilaa sannadkii 1695 miilaadiga. Dhinaca noloshii hore ee Sultan Axmed. Sultan Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Istanbul 25-aad bishii Febraayo ee sannadkii 1642 miilaadiga. Aabihii waa Sultan Ibrahimkii 1-aad, hooyadiisna waa Sultanad Moses, wuxuuna ka yaraa walaalkii Sultan Sulayman 2 bilood oo keliya. Intii ay xukunka hayeen walaalihii Sultan Maxamedkii 4-aad iyo Sultan Sulaymaankii 2-aad, wuxuu ku xidhnaa oo inta badan noloshiisa ku soo qaatay qasriga Tobaki Palace oo ah meeshii lagu hayn jiray amiirada qoyska boqortooyada Cusmaaniyiinta. Si looga hortago inay kacdoon ama inqilaab sameeyaan, wuxuuna halkaas joogay muddo 43 sano ah ilaa uu la wareegay carshiga boqortooyadii Cusmaaniyiinta sannadkii 1691 miilaadiga. Dhinaca caleemasaarkii Sultan Axmedkii 2-aad. Sultan Axmed wuxuu xukunka la wareegay kadib dhimashadii walaalkii Sultan Sulaymaankii 2-aad 22-aad bishii Juun ee sannadkii 1691 miilaadiga. Waqtigaasna Sultan Axmed ma lahayn khibrad hoggaamineed, sababtoo ah inta badan noloshiisa wuxuu ku xidhnaa qasriga Tobaki Palace. Dhinaca xaaladaha boqortooyada waqtiga uu xukunka la wareegay. Intii uu xukunka hayay walaalkii Sultan Sulaymaankii 2-aad, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay dagaalo isdaba jooga kula jirtay isbahaysigii Masiixiyiinta ee waddamada Yurub. Haddaba markii satruucdamkii Fedaal Mustafa Baasha uu dib u qabsaday magaalada Belgrade sannadkii 1609 miilaadiga, guushani waxay Cusmaaniyiinta gelisay rajo weyn, waxayna bilaabeen inay isu diyaariyaan duulaan la doonayo in dib loogu soo ceshado qaar ka mid ah dhulkii ay lumisay boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Dhulkaasna waxaa ka mid ahaa Hengari iyo imaaraddii Transbania. Si kastaba ha noqotee, guushii Cusmaaniyiintu waxay noqotay mid aan waqti dheer sii socon. 19-kii bishii Oogost ee sannadkii 1691 miilaadiga, satruucdamkii Fadhaal Mustafa Baasha wuxuu guuldarro xun kala kulmay dagaalkii Salakamen. Dagaalkaas oo ka dhacay agagaarka Salakamen ee gobolka Saimaariya ee waqtiga loo yaqaano Fifadona oo ka tirsan Serbiya. Dagaalkaasina wuxuu u dhexay ciidankii boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo ciidamadii isbahaysigii Masiixiyiinta oo ka koobnaa Roma, Jarmalka, Austeria, Hungary iyo Serbiya. Dagaalkaasna waxaa lagu jabiyey ciidamadii Cusmaaniyiinta, sidoo kalena sadruulacdamkii Fadhaal Mustafa Baasha waxaa lagu dilay dagaalkii Salakamen, wuxuuna ahaa nin wanaagsan oo waxtar weyn u leh boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Halkaasna boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ku weyday satruucdamkii ugu kartida badnaa iyo xubnihii ugu dambeeyey ee qoyskii Kubrali, oo kaalin weyn ka soo qaatay maamuladii kala duwanaa ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Kadib dhimashadii satruucdamkii Fadhaal Mustafa Baasha, Sultan Axmed wuxuu satruucdam u magacaabay ninkii la oran jiray Cali Baasha. Haddaba intii uu xilka hayay satruucdamkan cusub ee Cali Baasha, xaaladii boqortooyadu way ka sii dartay. Cusmaaniyiintu waxay la kulmeen guuldarrooyin dhowr ah. Jamhuuriyadda Fines waxay qabsatay qaar ka mid ah jasiiradaha badda Iija. Markii la gaaray bishii Juun ee sannadkii 1629, boqortooyadii Habsburg waxay qabsadeen Farad Eilat oo ahaa qayb ka tirsan maamulkii Cusmaaniyiinta. Haddaba markii la gaaray 12-kii bishii Janaayo ee sannadkii 1599, waxaa laga qabsaday qalcaddii Guyala oo ahayd maamul hoosaad ka tirsan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca dhimashadii Sultaanka, Sultan Axmedkii 2-aad wuxuu ku dhintay magaalada Adarna 6-dii bishii Febraayo ee sannadkii 1599 miilaadiga, mana uusan reebin raad muuqda oo taariikhi ah, lagana yaabeed inay sababteeda lahayd muddadii yarayd ee uu xukunka hayay, waxana xilkii ka dhexlay Sultan Mustafihii 2-aad. Taariikhdii Sultan Mustafihii 2-aad. Sultan Mustafihii 2-aad waa sultaankii 22-aad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Intii u dhexaysay sannadihii 1695 ilaa 1703 miilaadiga,
وحو حكم كالاوريغي كدب جيريد يادهيركي سلطان أحمد كي لباد سندكي كن لح بغل سغاشان يشنتي ميلادiga دينا عنا لشي هرأي سلطان مصطفى سلطان مصطفى لباد وحو كودا شاي مغالدا أدرنا لحدي بشي فبرايو اي سندكي كن لح بغل لحدن يأفرتي ميلادiga آبيه وا سلطان محمد كي أفراد هو يديسنا وا سلطان دقلناس وا سلحان كسو جيدي تلقا جريغا لنا عدقال كي دولتي عثمانيين تهي اسبايسيكي مسيحيين ته سلطان مصطفى لباد انتي وحكوكا هاي وحو انت بدن ديرادة ساري دقالتي اي بغرطو يدي عثمانيين تو كلا جرتي اسبايسيكي مسيحيين ته اي بغرطو يدي استيري اي هو قامي نيسي كواسو قبصدي غيب بدن او كميدا لولكي بغرطو يدا اي آقا يروب هادابا سلطان مصطفى لباد صدح مالمود كتب مركي اولو ريغي عرشيغا بغرطو يدي عثمانيين ته وحو كوان سادا إنو تاقال كو قادة بغرطو يدي هابسبيك إيو إسباهاي سيجيدي وچه تدي سنو وحاي هاي تيو سو عشادو دولكي أيكا قابسادين سيداس تر تهيدنا وحو كوان سادا إنو إساقو هقاميو عيدا مدى تاقال كا قادة يا كوان كان وناك سنه وقاتي سلطان مصطفى وحاي سامين كو يالتا عيدا مدي عثمانيين تا وحاي نكرو قاتي إخلاق دي عيدا مدى سيدو كالا سلطان مصطفى وحاي وفد دايسي إن عيدا مدى وشاقايان qabsashadii jasiiradda Chios ugu horeyntii ciidamada Cusmaaniyiintu waxay dib u qabsadeen jasiiradda Chios kadib markii ay laba jeer ka adkaadeen ciidamadii badda ee Venetianiska dagaalkii jasiiradda Oinasis iyo dagaalkii jasiiradda Chios ee sanadkii 1695 miilaadiga dhinaca dagaalkii boqortooyadii Habsburg boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ka faa'iideysteen boqortooyadii Habsburg oo ku mashquulsanayd dagaal ay la gashay Faransiiska markii la gaaray bishii 6aad ee sanadkii 1695 miilaadiga Sultan Mustafa wuxuu dagaal ku qaaday boqortooyadii Habsburg bishii 9aad ee isla sanadkaasna wuxuu qabsaday magaalada Lipofa haddana wuxuu markale ciidankii Habsburg ku jabiyay dagaalkii Logos شان يلاباتن كي بشي سبتمبر اي سنت كي كل حبغل سغاشن يشان تي ميلاديغا انتاس كدب عثمانيين تو وحي اووطا سارين اني روشكا كدفاع عن مغالا دا اصوب او امبرادور كي راشيا اي بيتر دا جريد ايا قو دو من ساري كاسو دون اي انو قبصدو مرين كبادا مدو سي هال كاسي وغسي وغدبان بادا مدى ترين يانكا وحينا كو قولي استيني كدفاع عن روشكا دينا عاد دقال كي لابادي حبسباك بشي أبريل أي سنتكي كون لح بغل سغاشن يه لحدي ميلاديغا سلطان مصطفى وحو دقال لباد كو قاداي بغرطو يدي هابسبيك وحونا كان بباحي مغالا دا عدارنا بشي سيديداد أي سنتكي كون لح بغل سغاشن يه لحدي عيدا مدي عثمانيين تو وحي كاد كادين عيدكي بغرطو يدي هابسبيك دقال كي لمغع بحي يولاس أما دقال كي وبيغا بيغا دقال كاسنا وحل قوتش بي عيدا مدي بغرطو يدي هابسبيك كدب قوشاس عيدامدي عثمانيين توحي قبصدين تيم زورا انتا كدب عيدان كي وحي كنوغدين عاصمتي اسطنبول مركي لقاري بشي اللحاد اي سندكي كن لح بغل سغاشن يتضبادي ميلاديغا سلطان مصطفى وحو دقال صدحات كسو غادي بغرطو يدي هابسباك وحانا دعاي دقال كي زينتا هدب عيدامدي بغرطو يدي عثمانيين تا يو عيدامدي اسبهايسيغا مسيحيين تا وحاد دقال كرح مراي اغاقار كمقالة سينتا كواب يطبان كي بشي سبتمبر اي ساند كي كون لح بغول سغاشن يتضبا دي ميلاديغا سيكاستا بها نغو تيه دقال كي زينتا وحالاقو چبي يحيدن كي عثمانيين تا سيدو قالينا سطر الاعظم كي الماس محمد باشا وحالاقو ديلي دقال كا هدابا مركي لچبي يحيدا مدي عثمانيين تا ايدن كي امبرادور كي استيريا وحاي قبصدين بوسنيا سيدو قالينا روشكو وحوكا فايديستي فرصاد داس وحونا قبصدين ديكادا اصوف بشي أغس اي سندكي كن لح بغل سغاشاني لح دي ميلاديغا هدابا مركا حالهل كامر ايو حسين باشا كبرالي وحالو مقعابا ينو نغضو صدر العظم سيداس تراتي دوحو ديبو هبين كسيمي عيدامة دي عثمانيين تا وحونا كو قصبا عيدامة دي هبسبيك هناي كباحان بوسنيا كدب دقال كي زينتا شروين السعودي مدلبا بلوضا او دحايي بغرطو يدي عثمانيين تا او دينعا ايا اسبهاي سيجي مسيحيين تا او كاكوبنا boqortooyadii Roomaanka, boqortooyadii Habsburg, Polish Lithuanian, iyo jamhuuriyadda Finnish iyo Russia ayaa ugu dambeyntii lagu soo afjaray culad socotay 14 sano laga soo bilaabo 1683 ilaa 1697.
waxaan halka lagu kala saxiixday heshiiskii loogu magacdaray Carlotis 26-kii bishii Janaayo ee sanadkii 1699-kii miilaadiga. Waxyaabihii lagu heshiiyey: Austria waxay gacanta ku dhigtay Igari Islet, Frat Islet, in badan oo ka mid ah Budin Islet, qaybta waqooyi ee Timisfer Islet, iyo qaybo ka mid ah Bosnia Islet. Tanina waxay u dhigantaa inta badan Hungary, marka laga reebo aagga banaad Timisfer iyo aag yar oo ka mid ah Bariga Slovenia. Dhinaca kale, imaaraddii Transylvania magac ahaan way madax bannaaneyd, laakiin waxay si toos ah u hoos tegaysay boqortooyadii Habsburg. Boolandna waxay dib u heshay Podolia. Jamhuuriyadda Finlandna waxay heshay inta badan Dalmaashiya. Dhinaca boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Cusmaaniyiintu waxay sii haysteen magaalada Belgrade iyo banaa Timisoara, iyo sidoo kale imaaraddihii Wallachia iyo Maldivia. Dhinaca kale, heshiiskii ka dhacay magaalada Istanbul ee u dhexeeyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka sannadkii 1700, dekedda Asof waxaa lagu wareejiyey Ruushka. Haddaba markii heshiisyada la soo gebagabeeyey, guddi ayaa la sameeyey si loo calaamadiyo xuduudaha cusub ee u dhexeeya Austriyaanka iyo Cusmaaniyiinta. Waana markii ugu horreysay ee la sameeyey xuduud calaamadeed muuqata. Heshiiskaasina wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii ugu xumaa ee taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay bilowgii dhammaadkii maamulkii Cusmaaniyiinta ee Hungary iyo Yurubta dhexe, iyo sidoo kale bilowgii marxaladii kala daadashada ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddaba sadruucdamkii Xuseen Baasha Kubrali wuxuu ku dadaalay inuu dib u habeyn ku sameeyo arrimaha gudaha, askarta, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dowladda. Haddaba cadaadisyo fara badan oo kala duwan oo ka imanaya ciidamadii Inkishaariya, Xuseen Kubrali wuxuu iska casilay xilkii sadruucdamka sannadkii 1414 Hijriga. Kadibna Brahmi Maxamed Baasha waxaa loo magacaabay inuu noqdo sadruucdam, kaasoo isna raacay waddadii Kubrali ee dib u habaynta, baabi'inta xumaanta iyo la dagaalanka Laaluushka iyo musuqmaasuqa. Kadibna ciidamadii Inkishaariya ayaa ku kacay sadruucdamkii, waxayna ka codsadeen Suldaan Mustafa inuu xilka ka qaado sadruucdamka, balse Suldaanku uu ka diiday dalabkooda. Ugu dambeyna Suldaan Mustafa ayay ku kaceen ciidankii Inkishaariya, waxaana xukunka laga tuuray 22-kii bishii August sannadkii 1703 miilaadiga, waxaana lagu bedelay walaalkiisa Axmedkii saddexaad. Suldaan Mustafihii labaadna wuxuu geeriyooday 4 bilood kadib, isagoo waqtiga 39 jira. maantana walaalayaal, halka aynoogu joogto, wasalaamu calaykum.